iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka bilowday tallaalka xanuunka COVID-19 isla markaana ay qaadanayaan. Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa qaatay ciidamada booliiska, gaar ahaana kuwa ku sugan saldhigga booliiska degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona safaf dhaadheer ay u galeen. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaada Cali Canjeex, ayaa sheegay in saraakiisha hore ay u qaateen maantana ay qaateen ciidamada booliiska, gaar ahaana kuwa ku sugan degmada Jowhar. Maanta waxaan halkan kasoo imiday shaqaalaha caafimaadka ee COVID-19-ka. Waxay ka tallaaleen ciidamada, yacni cudurka kahortaga tallaalka ay qaadanayaan ciidamada booliisku. Sidaa la socotaanba, markii la tallaalay shaqaalaha caafimaadka waxaa ku xigay ciidamada booliiska. Annaga waxaan ka qayb galnay maalintii daahfurkaan la tallaalay saraakiisha. Maanta waxaa la tallaalay ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, si habsami oo wanaagsan oo qurux badan ayay u socotaa. Shaqaalahana waa uga mahadcelinayaa 100%. Waxaa la tallaalay umalaatirayadooda ilaa 100% waayo umalayaa. Inta dambe insha Allah ma xormooda tigi doonaan ama maayada lagu ma doonaa. Annaga maanta baa dabaacna booliiska wax shakiya dhexdiisa kama jiraan. Sidaa la socotaan, booliisku waa ciigashayay, wuxuu si fiican u qaatay yacni maaragtay tallaalka. Haddana insha Allah inta dambe waxaan rajaynayaa inay sidaa ku dhamaato. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.